xildhibaan cabdiqani maxamed aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan deegaan doorashadiisuna tahay gobolka awdal ayaa ka hadlay cashuura uu kastamka cashuuraha ee magaalada boorama uu xaq u lahaa cashuurtaasi balse laga leexiyey kaas oo la geeyey magaalada kalabayr ee gobolkaasi gabilay somalilan waxay ku wada socotaa oo ay ku xisaabtantaa dastuurka oo wax walba wuxuu ujeedeeyey oo noo sharciyo ummadda ka dhexeeya waxaa jira xeerka la dhaha xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka xeer lambar 75/2016 iyo xeerka kastamada iyo xeerka kastamada oo la dhaha xeer lambar 73/2016 labadaa xeerba ilaa hadda ma sheegayaan in badeecadda gobol soo gasha la soo dhaafiyo oo gobol kale lagu cashuuro somalilan shan madaxweyne soo maray waxaa soo maray intaasoo wasiir maaliyadeed ilaa hadda lama arag gobol badeecaddiisa intay soo dhex marto gobol kale cashuuro tusaale kastanka kalabayr waxaa lagu cashuura waxaa laa xajaad somalilan soo maray beryahan dambe waxaa soo kordhay jaad yaroo xagga gobolka awdal ka yimaada oo ah ilaa 10 baabuur 10kii baabuur boorama laguma cashuuro askari baa lagu daraa kalabayr baa lagu cashuuraa halkaa waxaa ka cad inaan somalilan la wada lahayn xeer qeexaya in badeecadda gobol soo marta gobol kale lagu cashuurana anuu ma arag wasaaradda maaliyadda iyo kastamaduna iyagaa sheegay xeerka halkay ka keeneen waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka maaliyadda in arrintaasi dib loo eego waayo dadku waxay raadinayeen somalilan la wada leeyahay haddii uu waddanku sidan ku sii socdana dee somalilan la wada yeelan maayo waxa lagu baahnaanayaa in la sameeyo xeer qeexaya in somalilan la kala leeyahay oo qolo walba wixeeda ay iska iibaansato markay halkaa taagan tahay waxa weeye jaadka ka imanaya kililka shanada dowladda etoobiya ee gobolka awda soo maraya waxaa xaq u leh kastanka gobolka awdal inuu cashuuro lacagtayna xaquuq alxashiishkan ayna qaadato dowladda hoose ee degmada boorama dhanka kale waxa uu sheegay in mas-uuliyaddii ka saarnayd cashuurahaasi iyo horumarinta bulshadaba ay gabeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka awdal waxaa kale oo iyaduna mas-uuliyaddeedii gabay oo loo baahan yahay in arrinkan ka hadlaan guddoomiyaha gobolka awdal oo isagana xeer siinayo inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka maaliyadda amniga iyo arrimaha bulshada ilaa imiga ma arag cid ka hadlasa arrintaa golihii deegaanka ee gobolka awdalna waxabad moodaa inuu seexday isaguna waayo isaga ahayd inuu ilaashado dakhligiisa si uu ugu horumariyo gobolkiisa waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in arrintaa haddii si deg dega wax looga qaban waayo ay noqonayso somalilan mid la kala leeyahay ugu dambayntii xildhibaanku waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweyne muuse biixi cabdi uu ka jeediyey xuska sanad guurada 18 May oo maalinkii shalayta ahayd waxaana uu master biixi ka hadlay sababihii looga goostay dowladdii soomaaliya shalay khudbaddii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi waxyaalihii soomaaliya laga go'ay buu ka sheekeynayay tusaale ahaan wuxuu yidhi waxay qaateen taliyaashii ciidamada ra'iisul wasaarayaashii waxalla wixii madax dowladda soomaaliyeed haddaba maanta madaxweyne waxuu ku leeyahay khudbaddii aad shalay ka hadlaysay gobolka awdal bay si fiican u saamaynaysaa maanta waayo saraakiishii jamhuuriyadda somalilan waxba kuma lihin marka waxaa lagaaga fadhiyaa in madaxweyne saamigii gobolku lahaa ee xukuumadda dhexe ay helaan haddii kalese arrintan waxay u eg tahay siday u socoto iyo maamulka imiga socdaa maamulkii xukuumaddii t b lafta dalka etoobiya shalay waa tii la ogaa awoodihiisa iyo arrimihiisu siday ahaayeen maantana halka ku dambeeyey waa la ogaa haddii wax laga bedeli waayo habka maamulka dowladnimada jamhuuriyadda somalilan ee la wada leeyahay arrintaasi waxay la mid noqon doontaa oo ay u eg tahay u socotaa sidii xukuumaddii t b lf waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha jamhuuriyadda somalilan gobol kastoo ay joogaan jamhuuriyadda somalilan xuskii iyo qabanqaabadii ee dhiin may ee laga xusay gobol kasta iyo degmo kasta oo jamhuuriyadda somalilan ka mid a oo way ka duwaneyd arrintan sannadkan waayo waa sanad guuradii 1970aad ee ka soo wareegtay
ay diin ma xilligi jamhuuriyaddu ay goosatay jamhuuriyadda Soomaaliya ka goosanay dalkii isku dhigay jiray Soomaaliya aad baan u xambaarinayaa Axmed Diriic Eeltire warbaahinta SBC Buurama